magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iran oo lagu qabanayo doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa kulan ku wada qaatay madaxda ugu sarreysa dawladda sida madaxweynaha dawladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo saraakiisha laamaha amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulankan oo ahaa mid amniga looga hadlayay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha guutooyinka 4aad iyo 5aad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dhulka dalka Soomaaliyeed waxaa sidaasi oo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska dawladda Hirshabelle taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka taliyaasha ciidamada gorgor iyo haramcad iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM kulanka markii uu soo idlaaday kadib afayeenka madaxtooyada ah naagaasimaha warfaafinta dawlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Cirro ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulankan iyo waxa uu daranaa shirka maanta waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha qaybta 72aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha guutada 4aad iyo guutada 5aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Hiiraan ee saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada gorgor iyo haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti iyo Itoobiya AMISOM shirka maanta waxaa looga hadlayay amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii kooxaha cadowga ah ee magaalada banaankeeda jooga looga sifayn lahaa gobolka Hiiraan ayaa shirka intiisa badan looga hadlayay iyo qaabka loo sameyn lahaa howlgallo qorshaysan oo kooxaha cadowga ah looga hortago saraakiisha hay-adaha amniga ayaa maanta madaxweynaha la wadaagay qorshe sugan oo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo madaxweynuhuna waa uu ka dhageysayay isagoo shirka inta uu socdana hay-adaha amniga faray in toddobaadkan gudihiisa hadduu alla ka raali noqdo isbeddel xagga amniga ah magaalada Beledweyne inay gasho hay-adaha amniguna waa ay qaateen waxaana rajaynaynaa insha allahu in amniga magaalada Beledweyne isbeddel xoog leh lagu samayn doono waxaa ugu dambeyn madaxweynaha waxaa ugu baaqay shacbiga guud ee gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne inay qayb lixaad leh ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga ah cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya